بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلمتي وناكسنا وعن مضان يالي مروين كسو دوادا وروحي دالكا يدافا عالم كنغسو غاري وستو سيدي كغي مانا يا تلفزيون كاس بي سي حرمتي صدحي مغالا بوصاصو قضبة وركنا وحاقوا وين دولة الصومالية أو صوب نكتي كونتينر هو هو كاقب سدين الشباب مدحوين كحيان كلا بعد المامل كجوب لنا وضاح فري امتحان كفصل كسديدات أورور كمدية أو إسكو صباح كسمية مقالة جروي عاصمة بوتلان مؤسسة دار البر قال كعي أو حفلة أقبطي أرضها لما يصير فصل كسديدات قضب بداس iyo qodobada kale oo xiiso badan ayaa warka ku daawan doontaan kula dhageysan doontaan markale kula wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marwayn ku soo dhawaada warkii oo fidsan dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay container hub ah ka qabsatay al-shabaab sida warbaahinta uu sheegay mas'uul ka tirsan wasaaradda amniga Soomaaliya waxaan aad ugu faraxsanahay una hanbaliyeenaynaa ciidanka nabad sugidda sidoolka qaranka oo sidii aan shalay in la wadaagnay wuxuu ahaa hal container ayuu ahaa wixii shalay la qabtay maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan waxay taas muujinaysaa awoodda ciidankeenu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bir ugu qabanayaan waan u hambalyeynaynaa jasaakum allah khayr baan leenahay haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira containeradan waa wax aad loo la yaabo very sophisticated waa drones waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo waa tuushas iyaguna ku xidhmo waa sniperiska dadka lagu meel fog wax looga toogto marka alxamdulillah rabbil caalamiin maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda waxaa kaloo jira iyadana qalab kale oo lagu qabtay airport-ka Muqdisho oo aan iyadana la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed oo ay yihiin isgaarsiinta qalabka ay isticmaalaan si ay uga maarmaan marka operation iyo waxyaabaha sameynayaan inay ku tiirsanaadaan isgaarsiinta caadiga ee maxalliga dadku isticmaalaan marka waxaan marar badan iyo marka laba hambalyo u direynaa geesiyaasha wiilasheena hortaaga shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxa lagu helay wax kasta oo la helo waa wada jirkiina iyo la shaqeyntiina dowladda si laban laaba shabaab waqtigiisa waa dhammaaday waa lagu daba jiraa dabargoyntii baa hadhay keliya laakiin macnawiyan iyo cabsidii laga qabay shacabka qabay uu dhammaaday hadda dowladda Soomaaliyeed iyana waxay ku dadaalaysaa insha allah in dhowaan wuxuu ahaa gobollada dalka oo dhan operationadii loogu talagalay ay ka bilaabmaan caasimadda Muqdishona idinka markhaati ka ah heerka maanta ay marayso dowladduna waxa ay u tafaxaydatay xoogeeda dhan isugu geynaysaa siday xamarna nabadu noqon lahayd gobollada dalka oo dhan looga saari lahaa khawaariis arxalowayaasha ah ee banaystay caadaysay dhiigga dadka Soomaaliyeed sabab ay duulayaan iyadoo aan aqoon marka aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii maanta waa maalin weyn oo Allaah subxaanahu wa tacaala aan uga mahadcelinayno magriga weyn ee khawaarijtu ay u soo maleegeen dadka Soomaaliyeed ciidanka qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan halkan waxa yaalla containerkii labaad laba maalin ka hor wasiirku wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay shalay wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay container dhammaystiran oo qalab khawaarijtu ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed inay ku waxyeelleeyaan waday maanta halkan waxa yaalla containerkii labaad muxuu ahaa la qabtay runtiina howlgal maaragta weli socda oo aad iyo aad u ballaaran weeye waxaa runtii hambalyo iyo bagaadin iyo duco mudan ciidanka qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka hay'adda nabad sugidda oo shaqadan aadka iyo aadka weyn qabtay dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyay dhagarta weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay sidoo kalena ku guuleystay in wixii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku faani jirtay ee ahayd inaan xogtooda la heli karin beeniyey xogtooda helay si agaasimanna ugu guuleystay min bilow ilaa dhammaad in ay magrigooda iyo dhagartooda fashiliyaan muxuu ahaa ayna qabqabtaan dadkii iyo qalabkii cadowgu ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku waxyeelleeyaan runtii wasaaradda amniga iyo hay'adaha ammaanku waa mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan
وحارنتي لقد بون إن أي جرب استعجان جيسياش أتعجان إن وحيا لذا أصدق صومالي ذا أي كبد باديان إن سدوا كلاتو درين كود أي كسو جيديان إن دقرت أي مكرجة خوارجتو ويهاي من نوعي بدن أو مال بدن كيمان كرا إن أديك أي كود ليان خوارجتو ويهاي مد أي أديك كود أحمر سينا يان جرجا يجارجا يا جوبت هذا أنت بمحوها أي دحمر سينا يعني سده هل كان كم وقتا إن مركا قفنا أنا وسدقن قف كستاهي إن ديه سي دقيه سوفرو وحرنتي سده كله تا أرنت أنا أي كجواب يسا سؤال بدن أودك الصومالي أي سويدين يين أو كسب سن سده خوارج تو أيوه هلا وحيابا أودك الصومالي كده كرانو هديك متى قلب كعيدن ك هديك متى وحيابا كله تستعمالان يسكو كيسين تعيد مدى أو مغرق وجوهنا هل كان أدر كيسان إن qalab kala duwan oo ciidan oo ku fiido iyo toote iyo agab kala duwan oo ma aragtay noocyo kala duwan halkan lagu qabtay marka waxay qayb ka tahay runtii guusha weyn ee laga gaaray dagaalka qawaarijta waxay qayb ka tahay fashilanka guud ee ku dhacay habdhismeedka qawaarijta iyo hawlgalkoodii oo runtii dhinac kasta haday tahay furinta dagaalka haday tahay dhagartii ay meelaha waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay ka geysan jireen haday tahay alaabaha ay soo iibsan jireen haddii tahay badeecadihii iyo waxyaabihii kale ee gudaha ay lacagaha ka qaadayeen dhinac kasta in ay ka fashilmeen oo dhinac kasta ay u fashilmeen oo dhinac kasta looga awood roonaaday ayay muujinaysaa madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland ayaa daah furay imtixaanka fasalka 8aad ee maamulkaasi wariye maxamed ibraahin ayaa warkaasi kismaayo nooga soo diray madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Cabdi Qaadir Haaji Maxamuud looga dheero uu weelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad ee dugsiga dhexe oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay deegaanka Jubaland qaar ka mid ah ardayda maanta u fariistay imtixaanka fasalka 8aad ee iskoolada magaalada Kismaayo oo warbaahinta la hadlay kor inta aan imtixaanka la furin ayaa ka hadlay dareenkooda iyagoona sheegay inay wada rajaynayaan guul ay uga gudbaan fasalada dugsiyada sare magacaygu waa Aisha Cabdisalaan Maxamed iskoolka ka socda ama dugsiga ka socda Horseed Primary School Masha Allah horta hore waan faraxsanahay waliba saayid maadaama primary ka baasay secondary baasayo waa maasantahay teeda kale waxaan rajaynayaa inaan Jubaland top 10ka aan ka hoosmarin insha Allah dareenka waa farxad yar kalreen maanta aan galay imtixaankii 8 sano aan fasal u soo fadhiyay mareegana ka maran goorn doono insha Allah waa guush weyn aan sugaa wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Cabdi Nasir Seraar Max oo daafurka imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad ee dugsiga dhexe oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay deegaanka Jubaland ka hadlay ayaa sheegay inuu guul u wada rajaynayo ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan ardayda Jubaland waa soo dadaasheen juhdi badan baad soo bixiseen idinkii iyo waalidkiin iyo macallimiintii waxay idin baryayba waxaan rabaa inaad qof kasta waxa qalbigiisa ku jira uu soo bartay si kalsooni leh inuu ula tago maartay xafiis yacni fasalada iyo miiska dushiisa waxaa mamnuuc ah wax kasta oo shiki keeni kara ama qish keeni kara oo isku qabsan doontaan idinkii iyo kuwa idin waardaynaya waa mamnuuc arrintaas moobeel lama ogola warqad lama ogola waxa kaliya loo ogolyahay waa dhikaarada aqoonsiga ardayga uu ku fadhiisanayo fasalka bas loo ogolyahay inta aan isku ogaano qish ma banaana ma anaguna ma ogolin ilaahay subxaana watacaala diintiisa iyo sharciga islaamka kuma banaana waxaan rajaynaynaa waxaa inoo firi doona madaxweynaha insha allah bidnina alkariim imtixaanka si fiican in loo dadaalo oo ay noqoto istaydkan Jubaland yani istaydyada kuwa ugu horeeya inaad maartay noqotaan yaa rajaynaya haduulay Cabdi Qaadir Haaji Maxamuud lagu dheere madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland oo gabagabadii imtixaanka daafura ayaa sheegay in ardayda Jubaland ay u wada rajaynayaan guul uuna imtixaanka furan yahay tacliinta sare iyo waxbarashada caadiga ahba wasiir ku xigeenka agaasimaha guud agaasimiyaasha raalligaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ardada sharafta la maanta imtixaanka u diyaar garoobayso waa idin salaamiya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aqoonta waa furaha nolosha liidi waa idiin hambalyaynayna dadaalkaa soo dadaasheen maantana maskaxdiina iyo qalinkiina kulmiya qalinkii maskaxda kulmiya si degan insha allah waa idiin hambalyaynaya ilaahay idiin fudeeyo imtixaanka waa idiin furan yahay
محمد إبراهيم قيلة وركا SBC مقالة كسمايو. مؤسسة دار البري قال كعيو أي حفلة قبطي أرضي كقل بدلتي فصل كسديداد الدكسيقى هوسن لحي وريها يقع عبد القادر واشنطن أي وركا سيقال كعيو نوغا صدري. مؤسسة دار البر حفظت القرآن الكريم كأي وحبرشة أساسية هي ما تم قالده قال كعجو وحي حفظه وغبطي أرديد لما يستطيع فصل خسدية داد يوالبا أرديد حفظت سين القرآن الكريم كأي قول كأبا مناسبة دنيا جواح كسو غيب غالي كورميلها وسارده وحبرشة قبل كمدوغة بنتلان ما ملك مؤسسة دار البر وقاله نبضون والدين معلمين تجي أرديد دار البر إيجي مرتشرف كلا وقهورين ما ملاها مؤسسة دار البر شيخ براهن داهير أي كور بحجي أرديد ما تقلن جبينيسا سو كاكوبان أرديد سديات كبحيسا وحفلة دودي سوغوتين تو هذا لقبان أيو هي أرديد القرآن كريم كا اسكول كاكدا ما يساي أو يغانا شهادو ينكو دي لقودون سين أيو هي أرديد كالما حصدح كالما دي وستر ريا قشي أو يغانا وحاوي أبا المرين تودا إن شاء الله تعالى أن ما انتا سين دونو داسا يو عقيد انتهي إنو لقيب سنو فرحادا iyo tamaashaadka u bixeena yar yarka soo kacaya oo inooga baahan inaynu jahayno insha Allah ta'ala haduu ilaahay yiraahdo waalidinta waxaan leeyahay waalidiney adduunku waa dhib badan yahay hadda xilliga aynu joogno waana waqti aad u adag saad darted ubadkeena mar walba aynu ka warhayno meesha uu marayo iyo meesha uu u socdo iyo waxa uu higsanayo saddexdaba aynu ka warhayno hadaynaan daba socon ده دبايشو كلبا دين عاي ربطو ايا يو قاليسا اردادان وحان لايه هاي ماان تاي اساس في عان ايا القالتين سفي عان ايا وحلايدين سو براه لنسو هاي اي معلمين تا ايا مامل با ايا والد با ايا دين تاقنايين او دين اعوال بابا قربها لينكا هاي اي مركا ان شاء الله تعالى وحان لينكا ربا اني اد او هدو الى هاي را هدو والد كاس والد كاس ادو ابال قدان oo imirihiina goostaan insha Allahu ta'ala mustaqbalka dhaw iyo midka fogba macallimiintina insha Allahu ta'ala mar walba waxaan barayna aad u ducaysaan taa ayaan ardaydana leeyahay ardayda wax ka barta muusada daarul birri ayaa munaasabada kalmado kooban ka jeediyay aan waan balyeenaya dhamaan ardayda aan afkooda ku hadlayo ee habeena badan u soo jeeday inay soo gaaraan halkan waxaan waan balyeenaya ardayda waqtigoodiyo dadaalkooda galiye inay inay kamera dhaliyaan yoolalkooda waxaan leeyahay xafladaani waxay farxad u tahay waalid walba macallin walba oo jecelaa inay arkaan geedihii ay waqti badan beereen oo ay shigeen inay miro dhalaan awalan uhibbu an ashkura bi kulli shukr wa taqdir ummahatina wa abaina uhibbatina alqaliyin qala rabbi fi kitabihi alkarim wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن حسين ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لهي ابن خالق ابن فيه ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خصيمة ابن مدركة ابن الياس ابن معن ابن عدنان ina kala culimada diinki waalidintii iyo xukanka munaasabada ka soo qayb galay ayaa ardayda bogaadin iyo dadaaran u jeediyay waxa la rabaa marka dhamaan ardadeenu in ay ku dadaalaan akhlaaqiyadka iyo qiyamka wanaagsan wuxuu dhaxalsiinayaa wax badan oo khayr iyo baraka ah ayuu dhaxalsiinayaa akhlaaqiyadka wanaagsan oo uusan ardaygu ku barteen yaani uusan si kale ku gaareen ayu akhlaaqda wanaagsan ku gaadhaya in alxamdulillahi rabbil alamin waxaan joognaa xaflad aad iyo aad u qurxan oo runtii si fiican loo soo ogaasimay haday ahan leed xagga waxa weeyaan quraanka kariimka ah iyo diinti iyo haday ahan leed xagga maadiga haba labadiiba laga soo ogaasimay ma sha Allah ta'ala ardadana waxaan leeyahay Allah in barakeeyo jaaliska haystaan arda badan oo ama hada nool ama ku soo maray waalidintiina ma helin waxa laga yaabaa inay ku soo noolaadaan durufo aad iyo aad u adag haddana waalidku uu ku jiro durufahaas iyo kuwa la mid ah idinka marka la ini dhididayo la in rafaadayo inaad ka faa'iideystaan insha Allah oo kamera dhalisaan aad ogaataan in xil wareejin ay ku socoto inta wax baranaysaan baa la ka rabaa
ugu dambeyntii kormeeraha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Mudug Maxamed Cabdi Faarax Garweyne ayaa ardayda la dardaarmay. Isha lixaad tobankeeda imtixaanka uu bilaabmayo, waxaan kula dardaarmayaa in ay dirsaan imtixaanka qiimihiisa marka waraaqda la horkeeno taxadar inay suubiyaan si ay u ogaadaan su-aalaha uu ka jawaabayo. Warqadda ayuu eegayaa, su-aalaha ayuu fiirinayaa, meel bannaanna inuu ka tegin baa waajib ku noqonaysa. Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda la guddoonsiiyey abaalmarno iyo shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo. Ururka mideeye ayaa isku soo bax ballaaran ku sameeyey magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane. Xilli ay muddo shan maalin ah naga xigto inay qabsanto doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ee Qafiyo Cod, uuna socday isu soo baxa ururada Puntland ee siyaasaddu ay ku soo bandhigayaan cududooda taageero, ayaa ururka mideeye maanta isu soo bixisa waxa uu ku yeeshay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Madasha soo baxa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ururka, musharaxiinta iyo taageerayaasha ururka ayaa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka mideeye Daahir Khaliil. Waxa weeye ururka mideeye waa urur u diyaar garoobay inuu isbeddel ka sameeyo waxyaalihii ina soo maray, inuu isbeddel ka sameeyo dalka horumarka u ku hoggaamiyo weeye. Idinkuna inaad doorataan oo aad u codaysaan aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan ku soo gabagabaynayaa laba fariimood baan doonayaa inaan halkan ka diro. Labadaa fariimood, fariin waxaan u dirayaa xukuumadda uu madaxda u yahay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Arrintaasi waxay khusaysaa dhibaatadii habeenkii dhaweyto ka dhacday magaalada Garoowe. Waxaan rabnaa dhibaatadaas inaanay dib dambe u soo noqon. Dadku hadal bay tabanayaan, in wax loo sheego bay rabaan. 25 May wixii ka dambeeya madaxweyne inaad dadka wax u sheegtid baa la rabaa iyo meesha la aadayo. Arrintaas waa muhiim weeye. Arrinta labaadna waxaan u dirayaa dhinaca kale odayaashii ka soo jeeday oo habeenkii dhaweyto hawshaasi khusaysay. Iyagana waxaan leeyahay doorashada sii daaya, 25-ka doorashadu inay dhacdana ha la sii daayo. Wixii ka dambeeya waa la tashanayaa reer Puntland talaa u taalla, meeshii laga aadi lahaa taladeedu tala qarsoon ma aha. Ummaddu meel bay u wada jeeddaa, meesha ay u jeeddaana waxa weeye 8 January inay doorasho ka dhacdo dalka Puntland weeye. Arrintaa ha la xusuusnaado, arrintaa ayaan la ilaawin. Wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah musharixiinta ururka ayaa dhankooda taageerayaasha ka codsaday inay codkooda siiyaan, waxa ayna ka warrameen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii la doorto. Ururka mideeye ujeedooyinkiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah difaaca dalka, waad ogsoon tihiin difaaceenna Puntland meelo badan ayaa wax badan ka qabtan yihiin. Ururka mideeye ujeedooyinkiisa ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah suulinta musuqmaasuqa iyo la dagaalanka amni darrada iyo mukhaadaraadka. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah ururka ujeedooyinkiisa isku haynta midnimada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Saad ogsoon tihiin musharax maayar, waad garan kadhaan maanta oo idin hortaagan oo isu soo baxaan maanta idinku khudbaynaya, waxaad ka filanaysaan ururka mideeye inaad ka rajaynaysaan waa maxay? Waa magaalada Garoowe oo amni ah, waa magaalada Garoowe oo cagaaran, waa magaalada Garoowe oo nadiif ah, waa magaalada Garoowe oo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo canshuurteeda runtii loogu adeego ummadda reer Puntland iyo reer Garoowe. Ururka mideeye wuxuu ku aaminayaa in dalka dowlad ku timi cod shacab ay ka hirgasho. Dowladdaas oo gudata waajibaadka dastuuri iyo shuruucda dalka si quman u gudata. 9 urur siyaasadeed aan aragnay jadwalada, waan wada aragnay maanta, kuma aysan jiraan digil iyo mirifle iyo jareerweyne oo wanka wada ah siijooyinka. Maanta waxaa laga helay urur siyaasadeedka mideeya laga helay. Annagu waan soo wada aragnay urur siyaasadeedyada kale maanta
ورسياسات كمدايه وحو كدبيي مدنمدي او مانتا اورور كمغيسا اها ان مانتا waxaa rabnaa hadii ilaahay ilaaho anaga oo maanta een masuuliyadoodi iyo balanqaadkoodi maadaama ururiyaasadeed kamiday ay ka soo baxeen anagana inaan ka soo baxno balanta anagana laga sugaayo 22-ka ma balanba Abdul Agarne Urbaahinta SBC wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya ayaa la dardaarmay ciidamo ka tirsan xogga dalka Soomaaliya kuwaasi oo tababar loogu soo xiray ama markaasi uu tababar uga socdo dalka dibadiisa marka dalkiina ku laabataan qol aad idin la soo ordi doonto balwad oo idin dhigi doonto qaadka cuna oo idin dhigi doonto maaragta xashiishka caba oo idin dhigi doonto calaqa caba oo laamiyada taagan oo qaranka ciidanka qaranka Soomaali inay burburiso banaanada u taagan qol aad qarash ku bixinayso khawaarij aad qarash ku bixiso maandooriyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo waxaa liidin ka rabaa inaad iska ilaalisaan qoladaas cadawgiina koowaad ka dhigataan balweed wax la yiraahdo isku ma ogin qodobka labaad oo inaad iska ilaalisaan liidin ka rabo waxa waaye inaynan dayicin cibaadada ilaahay subxaanahu wa ta'ala idin ku leeyahay qolaa idin dhihi doonto maya waa salaada hadhowdii aba iska tukan doontaa dhib male balaayidana liidin sheegi doonaa saaxiibadaada oo ma aragta shahaadeenul insiga ayaa ku dhibi doonto waxaa liidin ka rabaa inaad la dagaalantaan shayaadiinul insiga iyo jinnigaba inaad la dirirtaan ayaa liidin karaa oo cibaadadiina aa ilaashataan waxa la la diriray waa khawaarij goorta lu dhimanayo iyo meesha lagu dhimanayo lama yaqaan adduunkan waxa dhadres ku xiratayna in aakhiradaada ku ilaashatid waa marka waa marka aakhiradaad ilaashinaysaa waa in aad adiga suubanta oo adiga lagu dayan karo oo cibaadadaada fiican tahay markaas shahaadadaad ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku hagaajinaya niyada asala waxaa liidin karabaa marka qodobka labaadna kaasina iska ilaalisaan waa qodobka saddexaad waa inaynan isdayicin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa guud ahaan inaysan isdayicin dhib ma lahee meelahan unbaan iska istaagaye khawaarij inayna dalka sidaas kugu helin waa inaa mar walba foojignaata goobta aa ku nooshahay iyo goobta aa marayso waa inaad lafahaagana ilaalisataa dadka muslimiinta dhiigoodan ka ilaalisaa nimankaasi makrigooda tiro badan waa inaynan isdayicin haddaad joogtaan xero iyo haddaad joogtaan gurihiina intaba mas'aladaas waa mas'ala soo noqnoqotay oo furimaha ka soo noqnoqotay oo guriyaha ka soo noqnoqotay oo rag badan oo qaali aan ku weynay sababtaas dayacaadaas waa inaynan isdayicin oo aad lafihiina iyo lafaha muslimiinta liidinku aaminay aad wada ilaalisaan qodobkaasna qodob saddexaad waa waxaan rabaa inaan shayaadiinta aad la diriri doontaan inaad idin fahansiiyo wax yar waa nimanka ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka koonka ku nool dadka ugu shar badan lagu sheegay waa kalar walbay leeyihiin iyaga oo waxay kusoo galayaan islaamnimo sheeganayo iyaga oo waxay kusoo galayaan waxyaabo kale qabaa'ilo sheeganayo iyaga oo waxay kusoo galayaan qarash wato oo ganacsato iska dhigaayo nooc walbo qaraabanimay kugu soo galayaan nooc walba adeegsanayaan waa inaad ka digtoonaataan nimankaas waa inaad sida inay noola dirirayaan oo saf marka ah aanu la dirirno waa inaan arxan loo sameynin nimankaas waa inaad iska aad maaragta uga foojignaataan nimankaas maaragta arrimahoodi diinta ilaahay ka been sheegeen dhiigi dadka muslimiinta ay banaysteen waxay ku maaragta hadaaqaan habeen iyo maalin iyagoo ajaanibtii ugu badnay dalka soo geliyay in dadka Soomaaliyeed qof walba oo caawinaa ay yiraahdaan waa kaafir waa maarta waa noocaas waxa la idin ka rabaa qarankan wiilal badanaa u maqan gabdho badanaa u maqan nimankaasi diin male dal male cadow maaragta aanan ahayn dadka muslimiinta ah male waa inaanan loo arxan falin waa inaanan la soo dhaweysan waa inaad uga digtaan meel walba oo aad tagtaan shacabka Soomaaliyeed hor istaageysaan waa inaad uga digtaan dadkaas waa inaad qof walba idin ka mid ah tabliiq u noqdo nimankaas xumaantooda iyo maarta sida ay maarta u xun yihiin in loo sheego waa inaad u noqotaan tabliiq arrinkaas waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo u istaagay in khawaarij dalkan laga ciribtiro habeen iyo maalinna
تلفنك قطو كجرو وحصعده يو جواه التاجن جاي أسكري فرونت التاجن يو حال ديس إنه ولا صعده درت هذا قطو وقبحن أنت بدن وفر ما التاجن تاجن جاي هذو كم قين جاين وأم قين جاي إن عيدا كاسي شرف تلا يو شعب كاسي شرف تلا إن وماركته أصو ماركت أدونك فهنسيو نبك أي كجيران يضروفا أي كجيران كالمن أورادي أمقن أرن كاس وحان ربا إن اللفهن سنادو دادالك الوجرو إنو سن ماركت قف وقصرايو ما مدحوين هالنغضو ريزار هالنغضو حكومة هالنغضو قف والبو إنو تاقين إن اللفهن سنادان أيال ليدين كربا دروف تسق ميشي نقلكتاي وإن أنا إسكاكي عنو وإن أنا إسكوفلنا عنو baqale aan inuu ugu filnaado caafimaadka ugu filnaano dalkeena xuduudiis amnigiisa ugu filnaano waa in aanaga sacrifice gareyna waa in aanaga gaajada ku samirno waa in aanaga lacag laanta ku samirno waa in wax walba oo suurgal ah qof bani aadan xurmadiis ku gaari karo ku samray aan ku samirno taasna waxa raba inaa hoosta ka xariiqdan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toos ah idin kaga iimaanayay telefishinka SBC xaruntii saddexe ee magaalada Boosaaso مدن ريال إيه مروين وانا قاين تاس